bismillaahi raxmaaniraxiim nabad daawadayaalidilkiimba ah meel kastoo aad joogtaan halkani oo klan tv xaruntiisa ah magaalada nairobi waa maalinimo talaada taarikhda ay ku beegan tahay sagaal iyo tobanka bisha saddexaad ee sanada labada kun labaatan iyo afar kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray taliyaha ciidanka xooga dalka jarnaal ibraahim sheekh muxdiin oo faahfaahin ka bixiya howlgallo culus oo dalka ka bilowday ganacsatada <coughs> degmada xamar weyne oo sameeyey bannaanbax ay kaga soo horjeedaan goobahooda ganacsiga ee laga <laughs> burburiyey warar kala duwan oo kasoo baxaya burcadbadeed soomaali ah oo lagu maxkamadeen doono dalka hindiya xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo dood kulul ka yeeshay cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka dalka akhbaaraadka caalamka daawadyeel wararkan idiheenna waxaa ka mid ah maraykanka oo ku dhawaaqay in la dilay hoggaamiyo sare oo ka tirsanaa xamaas intaasi daawadayaal waxay ahayeen qodobada warkeenu gu dolkaroon goor dhow warkaahu faafaasan ayaa daawan doontaan hase ahaatee ku soo dhowaada qadar adeega bulsho